Assalamu alaykum asxaabey ku soo dhawaada kanaalkeena caalam. Maanta waxaan idin soo bandhigi doonaa shanta diyaaradood ee ugu weyn caalamka. Kor inta aanan barnaamijkeena u gelin, ayaan waxaan wax ka sheegi doonaa waxyaalaha lagu qiimeeyo diyaaradaha aadka u waaweyn. Diyaaradaha aadka u waaweyn ayaa waxay wakaaladaha caalamiga ee diyaaradaha caalamka ku qiimeeyaan inay tahay tan uu gaaraya culeyskeed, ayadoo ay saaran yihiin walxo in ka badan 5,700 oo kilogram. Sidaas daraaddeed, culeyska diyaaradaha maanta aad ku daawan doonto muuqaalkeena daawade aad ayay ugu culus yihiin uguna waaweyn yihiin cabirkii aan hore u soo sheegnay, balse sidoo kalena culeyska ma ahan cabirka keliya ee lagu halbeego diyaaradaha aadka u waaweyn iyo sida ay u kala duwan yihiin. Haddaba waxaa jira ilo badan oo kala duwan oo laga eego diyaaradaha, oo ay ka mid tahay dhirirka diyaaradda, dhirirka balaca labadeeda garbood, iyo awoodda joogeeda iska caawinta. Haddaba ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta ee aadka u xiisaha badan asxaabteena qaaliga. Beluga Airbus. Diyaaradda Airbus A300-600ST Super Transport, ama loo yaqaan magaca Beluga, waa mid ka mid ah naqshadaha A320. Waxay gaar u tahay qaadida qalabyada diyaaradaha iyo daabulida xamuulada waxyaalaha aadka u culus. Diyaaraddan dhirirkeedu waa 56 mitir, halka sidoo kale balaca labadeeda garbood uu gaarayo 45 mitir, waxayna bilowday shaqadeedii ugu horreysay sanadii 1995. Beluga Airbus waxay caan ku tahay weynanka iyo muuqaalka wejigeed ee u eg qaabka nebidiga, waxayna awooddaa inay qaaddo 47 tan oo culays ah. Caalamkana waxaa ka yaal ayada oo kale oo laga sameeyey 5 xabbo oo keliya. Boeing 747 waxaa loo aqoonsan yahay diyaaradda ganacsi ee ugu weyn caalamka, waxayna u taagan tahay diyaaraddan jiilka 4-aad ee diyaaradaha Boeing 747-8. Sidoo kalena waana diyaaradda ganacsi ee caalamka ugu dheer dhirir, wuxuuna gaaraa dhirirkeeda 76 mitir, waxayna samaysay safarkeedii ugu horreeyay ee ganacsi sanadii 2010. Sidaas daraaddeed, waa mid ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan oo aan ka hadlayna muuqaalkeena maanta, kuwaas oo lasoo saaray sanadihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay. Waxayna Boeing 747 ay kulmisatay lahaanshaha qayb lagu qaadi karo rakaabka iyo xamuulka, wuxuuna gaaraa culeyskeed ayadoo maran 220,000 oo kilogram, waxayna awooddaa qaadida culeys dhan 223 kilogram, waxaana u suurtagal ah inay jarto masaafo dhan 10,000 oo kilomitir oo aan kala joogsi lahayn, ayadoo ay raaci karaan rakaab dhan 606 qof marka si buuxda loogu raaco kuraasteed heerarka dabaqadaha dhaqaalaha. Airbus A380-800. Diyaaraddan waa diyaaradda ugu weyn ee caalamka marka loo eego liiska diyaaradaha qaada rakaabka, waxayna ka kooban tahay 2 dabaq, waxaana raaci kara diyaaraddan Airbus A380 rakaab gaaraya 853 qof. Haddii si dhammaystiran loogu raaco kuraasteed heerarka dabaqadaha dhaqaalaha, waxayna tijaabadeed safar ee ugu horreeyay samaysay sanadkii 2005, halka safarkeeda ganacsi ee ugu horreeyay ee samaysay sanadkii 2007. Wuxuuna gaaraa culeyska diyaaraddan 227,000 oo kilogram, halka dhirirkeeda uu gaaro ku dhawaad 73 mitir. Sidoo kale dhirirka labadeeda garbood uu gaarayo ku dhawaad 80 mitir. Waxaana ay sidataa 4 matoor, kuwaas oo ay samaysay shirkadda Rolls Royce. Intii lagu guda jiray Febraayo 2019, shirkadda diyaaradaha Airbus ayaa shaacisay inay joojin doonto soo saarista Airbus A380 marka la gaaro sanadda 2021. Go'aankan ayaana imaanaya kadib markii shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Emirates, oo ahayd shirkadda ugu badan ee ku shaqeysa isticmaalka diyaaradahan, ay buulisay 39 dalab oo ka tirsan diyaaradaha Airbus A380, taasi oo ugu dambeyn u sababtay in ay shirkadda diyaaradaha Airbus weydo helidda taageero dhaqaale oo ku filan si ay ugu dhammaystirto horumarinteed iyo soo saarista diyaaradahan. Stratolaunch Berlin waa diyaaradda leh garbaha ugu weyn diyaaradaha caalamka,
waxaan sameeyay shirkadda laga leeyahay Mareykanka ee Strato Launch, ayadoona ay horumarisay tababigelinteeda shirkadda Microsoft. Diyaaradan waxay ku wintahay garoon kubadda cagta ah, culayskeeduna waa 226,796 kg, dhirirkeeduna ayaa wuxuu gaaraa 73 mitir, halka balaca garbeeda uu gaarayo 107 mitir. Sidoo kale jooga qaybteeda dambe ayaa ah 18 mitir, waxayna wadataa matoorada BW 4000 ee aadka u xawaaraha dheer, kuwaas oo loo isticmaalo sidoo kale diyaaradaha Boeing 747. Waxaana ay garbaha ku sidataa 6 matoor, ayadoona caalamka ka soo muuqatay markii ugu horreysay sanadii 2017. Duulimaadkeedii ugu horreeyana ayaa waxay samaysay bishii Abriil ee bilowgii sanadkan, sii dhammaadaya 2019, ayadoona shaqadeedu gaarka ah tahay qaadista iyo dirida sateladyada ee laga hago garoomada diyaaradaha gaarka loo leeyahay. Antonov AN-225 Mirya wuxuu gaaraa culayska diyaaraddan 285,000 kg, ayadoo aysan ku jirin walxo oo maran, waxaana ay qaadi kartaa culays dhan 253 ton. Dhirirkeeduna waa 84 mitir, halka sidoo kale balaca dhirirka garbaheeda uu gaarayo 88.4 mitir. Si guud, diyaaraddan waxaa loo aqoonsan yahay diyaaradda ugu culus uguna weyn diyaaradaha caalamka, waxaana ay samaysay safarkeedii ugu horreeyay sanadii 1988, ayada oo lagu naqshadeeyay laguna sameeyey waddanka Ukrain, taasi oo waqtigaas hoos imaanaysa midowgii Soofiyeedka. Waxayna leedahay 6 matoor, kuwaas oo ah matoorada aadka u xooggan, waxaana laga sameeyey caalamka ayada oo kale hal xabo oo keliya. Si gaar waxaa loogu talagalay diyaaradda Antonov AN-225 Mirya inay qaado diyaaradihii dayax-gacmeedka ee Buran oo ay lahayd midowgii Soofiyeedka, waxayna qayb ka ahayd tartankii Suubeynta dagaalkii qabowbaa. Balse markii ay gudatay howlaheeda, Antonov AN-225 Mirya ayaa dib loogu celiyay goobaha lagu sameeyo diyaaradaha, waxayna halkaas ku jirtay muddo 8 sano ah ka hor inta aanan dib loo hagaajin oo ay shirkadda duulimaadyada hawada ee Antonov u isticmaalin ganacsi, waxayna hadda shirkadda u isticmaashaa ku qaadida waxyaalaha xamuulka ee aadka u culus. Asxaabey, ugu dambeyn waxaa intaas inoogu eg muuqaalkeena maanta oo idinku soo bandhignay 5 diyaaradood ee ugu weyn caalamka. Noogu soo gudbi qaybta aaraad ee hoose diyaaraddii aad la yaabtay kana hesho warbixinteed. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.